أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت وحنا هل كان يديكوا يا ناي إن أنا وربحين كوبان أو جود إذا كسي إن حالة دلك عذر ك صف مركا كورونا فايروس. سداد أكتهين شنتي بلاد وجودا بيسي وحد دولة هي شعوب تعالم كو لا دريرين كهرتجة iyo la dagaalanka cudurka coronavirus oo ah cudur khatar ah oo dhib badan oo qofka uu ku dhaco ka weerara habdhiska neefsashada. Cudurkaas oo ilaa hadda Soomaali meelo badan oo caalamka joogta u dhinteen waxaa si la mid ah sida dowladaha kale caalamka dowladda Soomaaliya isla markii cudurku faafitaanka bilaabay bilowday in dadkeeda ay uga digto قطرت حنونك وحين يقاضي تلاوين كاي كميت كيهين إلا تشوتي وحكاستا وصوماليا كيني كرا عذركا وتشجي كوات سيدا ديارة ديه الركاب كودي يكي مانا يي ودمضا حنونك سامي وحالا سامي قدي قران ووحل سارن كورتاقا يلا دقالن كعذركا ووهو قام يرهيس الوسارها جمهورية ده ودانا حسن علي خيره waxay dawladdu bilowday wacyigelin ballaaran oo ay si joogto ah uga qayb qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha wasiirka caafimaadka wasiirada kala duwan ee xukuumadda iyo qaybaha kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeedo fara badan iyo warbaahinta. Waqti hore waxay dawladdu xidhay iskuulada iyo jaamacadihii dalka si loo badbaadiyo ardada oo ah mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la yareeyay tirada shaqaalaha dowladda ee xafiisyada isugu imaanayay. Waxaa la joojiyay shirarkii iyo kulamadii waaweynaa ee la isugu imaan jiray. Sidoo kalena waxaa bulshada la siiyay dhammaan fariimihii iyo talooyinkii ka hortagga xanuunka iyo hadduu qofka asiibo sida uu uga diyaar garoobi karo ama ula dagaalami karo. Iyadoo talooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan dowladdu qaaday talaabooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan haddana cudurku dalka waa soo gaaray. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo maalin kasta bixisa briefing la xidhiidha xaaladda xanuunka iyo inta qof ee uu asiibay dalka gudihiisa, ilaa hadda waxaa isbitaalada yimid oo la caddeeyay inay cudurka uu haleelay 237 qof waxaana u dhintay 8 ka mid ah. Laakiin waxaanu aaminsanahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaarin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baadho ama lagu karantiilo. Sidoo kale waxay wasaaraddu caddaysay in cudurku ku faafayo dalka ku dhex jiro oo bulshada ku dhex faafayo. Sidaas awgeed wasaaradda warfaafinta oo u xil saaran wacyigelinta bulshada waxay wariyayaasha iyo warbaahinta xorta ah ugu yeedhay inay iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed ay wararka gaarsiiyaanba uga warbixiso xaaladda dalka ugana digto khatarta cudurka si aanu dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato weyn ugu geysan. Waxaanu idinku yeernay inaad nala qaadaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda iyo dowladdu doonayso inay bulshada gaarsiiso oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula taliyo si aynu cudurku aanu u noqonin ku sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysta oo dadkeenna oo dhan ku dhex faafa, inay intii karaankooda ee ay ka fursan karaan ka fursadaan inay meelaha lagu badan yahay tagaan oo guryahooda joogaan. Haddii aanay duruuftu u saamaxayn inuu guriga joogana inuu bulshada kaluu la macaamilayo distansi u jirsado, distansiga la sheegay ee la wada yaqaano uu u jirsado ama masaafo aanu cudurku ka soo gaarayn uu neeftiisu ka soo gaarayn, inuu dadka ka ilaaliyo waxyaalaha cudurka ugu gudbin karo ee salaantu ka mid tahay, ee hindhisadu ka mid tahay, ee qufacu ka mid yahay marka uu bulshada dhex joogo, inuu maaski xidho, faraha xidho,
isla markaana markasta ku dadaalo oo wax taabto inuu farihiisa dhaqo ama ka ilaaliyo inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo dhihiisa. In haddii uu qof xanuunsan arko uu soo riboot gareeyo oo soo sheego si dowladdu ugu timaado u caawiso. In haddii uu qof xanuunsan la kulmo uu ka dheeraado ilaa inta laga ogaanayo xaaladda uu xanuunsan yahay waxa ay tahay. In haddii uu arko qof dhintay aanay dadku iyagu duugin ee ay adeegsadaan hay-adaha dowladda ee loo diyaariyey inay qofka aan la ogeyn xanuunkiisa ama la ogyahay inuu coronavirus u dhintay ay duugaan oo dowladdu ay dad u diyaarisay. Inaanu tacsida raacin oo sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay qofka xanuunka u dhintay aanay dadku raacin, dad badani aanay raacin ama cidiba aanay raacine dowladda lagu wareejiyo. Soona riboot gareeyaan haddii ay arkaan. Xanuunkan sida la ogyahay daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortagiisuna intaynu sheegnay wey. Waa inaad naftaadana ka dhowrto, bulshadaadana iyo qoyskaagana ka dhowrto intii karaankaaga. Dowlad ahaan waanu ognahay in xanuunkan iyo qaabka uu u fido oo runtii qaab khatar ah oo la sheegay dhammaan xanuunadu qaabkay u fidaan ee taabashada iyo neefsashada iyo in kale oo badan oo inuu miiskan joogi karo saacado badan igu sugi karo. Haddii qol la galo oo qolkaa qofkaasi ku hindhiso 8 saacadood waqti ku dhow sida dhakhaatiirtu sheegeen ku sugi karo qofkii kale soo gelayay, khataro badan muusaase buu leeyahay xanuunkan. Wuxuu ka horjeedaa dhaqankeenna wanaagsan ee isu naxariisashada leh ee booqashada leh ee dadka Soomaaliyeed. Dhaqanka u ah haddii qof xanuunsado in la booqdo oo la caawiyo oo qur-aan lagu akhriyo oo loo dhaweedo loo naxariisto ayuu ka horjeedaa. Intaas ka sokow, haddana waxaa jira waxyaalo marmarka qaarkood khuraafaad ah oo bulshada aad ka dhex maqlayso oo ay ka mid yihiin cudurkan innaka la inookuma talagelin, dadka islaamka looguma talagelin, iyadoo culimada iyo cid waliba caddaynaysa dhakhaatiirtu in bini aadanku marka cudur ay tahay xaaladiisa jidhkiisu isku mid yahay gaal iyo muslimba. Qaar kale waxay cabsi ka qabaan karatiinka, ayay phobia ka qabaan shacabkeena, waxay u qaataan sidii aidiskii iyo qaaxadii iyo markii oo soomaalidu waxoogaa shakiga ka qabtay. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan cudur kula noolaanaya maaha, waa cudur muddo yaroo kooban aad qoyskaaga iyo ehladaada iyo ummadda soomaaliyeed ka badbaadin karto isla markiina ka caafimaadayso. Maaha cudur weligii kula noolaanaya maaha, sidii aidiskii oo kale maaha. Marka muddadaa yar inaad wacdiga iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda qaadato inaad dadka soomaaliyeed ku wacyigelisaan, idinka laftigiinuna ku wacyigashanaataan, weeye ujeedadaanu idinku yaalno. Isla markaana bulshadeenna uga digtaan. Annagu halkan waxaanu ka samaynay wacyigelin ahaan xafiis u gaara oo ururiya wixii warbixina, maadaama aanu annagu markaanu dowladda wariyaasheeda iyo wariyaasha kale ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ee aan runtii wada shaqaynta leenahay markaan kaashanno, waxaanu nahay dadka warteriya ugu ballaadhan ee jooga Soomaaliya. Marka sidaas awgeed xafiis baanu halkan ka furnay oo aad haddaad xataa xoogaa aragta nala soo wadaagi kartaan ilaa gobollada dalka wakiiladiina jooga iyo kuwa xamar jooga intaba. Marka sidii aan horey u sheegay, ujeedada kulankani waxa weeye marka horeysa inaad dalkiina iyo xaaladda uu ku sugan yahay ogaataan, bulshada idii dhegaysatana gaarsiisaan, mar labaadkana inaad wacyigelinta aanu wadno nala qaadaan si ballaaran. Waad aragteen telefishinada iyo warbaahinta adduunku qaar baa 100% ka dhigay warbaahintoodii ama wartabintoodii iyo fariimahoodii xanuunka coronavirus inay ummadooda uga digaan. Waxaynu taagannaa xilli dadka Soomaaliyeed u baahan yahay inaan isku duubanno oo dagaal iyo ka hortag iyo wacyigelin la galno xanuunkani sidii uu dadkeenna saameynta uu ku leeyahay u yaraan lahayd, inta uu ku yeeshana si degdega ay uga soo kaban lahayd.
إنه كل جنس لقاعد. وهدوكتهن دل كانوا مددر أو كتشري دباتوي إن تقال الله سكية بربر وحلت شو جيتو سنة كلامك كوريا لبعتن سنة ونعكسن ودولة دعوة قرش إسنائن وحبدا إن قبته رليرة الصوماليات شقين هلان مركي لقى في دينتي ودل كان مالقش إنه يمادو أي حد وحقبت بلعرن دولة دعوة قرش إنسي لكن نسيب دره إنكوا أدون كنا كلام ده حنون كان يرنتي وحياله سعودي قارب بدن وكم ده أيو تشوتي مركا أنت أصلا ديكو يعني أريات بومهت سنتين